halkani waa goobta qashinka magaalada Laascaanood laga geeyay waxa ina dhinaca galbeed ka xigta halka loo yaqaan dhuuxusho oo ah meesha biyaha macaan looga soo dhaamiyay magaalada Laascaanood xilliga roobku do bocodaasado iyo qashin kalaba meesha ayay buux dhaafiyeen roobabkii daayna waxay qashinkii ku faafiyeen deegaankii iyo sidoo kale meeshii biyaha macaan laga soo dhaami jiray taas oo sababi kartay nabaad guur deegaanka iyo sidoo kale cudurro ka dilaaca dawladda hoose ee degmada Laascaanood oo soo rartay goobtii hore ee qashinka magaalada laga geyn jiray ayaan ilaa hadda wax talaabo ka qaadin oo looga hortagayo qashinkaasi saameynta weyn ku yeeshay deegaanka iyadoo lagu jiro xilli roobaadkii dayrta qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay dareenkooda sida ay u arkaan waxaan ka mid ahay odayaasha gobolka Sool waxaan ku baaqayaa maanta maalinba waxba laga hadlay maanta waxaan ka hadlaynaa nadaafadda maadaama ay tahay xilli roobow ah xilliga roobowda waxaa jeermis kugu qoyaa ceelasha biyuhu galaa dhulka xooluhu daaqayaan buu galaa marka maanta waxaan ka hadlaynaa nadaafadda war nadaafadda ha lagu dadaalo weliba khaasatan dadka gobolka ay ka saaran tahay mas-uuliyaddu waayo qofna waa qof shacab ah oo dana gaar wata qofna waa qof bulshada u adeegaya dadka bulshada u adeegaya nadaafadda ha ku dadaaleen meelaha biyuhu laga cabayo qashinka laga durkiyo khaasatan meel halkaas oo la geeyo qashinka ceelkii dhuuxa xunsho baadaadku geeyay marka war hal lagu wixii lagu gubi karo hal lagu gubo waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulsho weynta gaar ahaan dadka bulshada u shaqeynaya oo aan uga sheego toga dhuuxa xunsho la dhaho ama magaalada yacni marka laga baxo oo laga soo diro biyaha macaan oo kale in toga laftigeeda biyaha laga keenayo in ummad laga daayo waayo sababta oo ah togu biyihiisu waa macaan weeye hase ahaatee biyaha macaani dadkii way u baahan yihiin oo bay-adu way u baahan tahay haddana dii biyo fertilization lagu sameeyey oo yacni hila filtralize lagu sameeyey ma aha roobkii markuu do oo dhibicii dhulka ay ku dhacdo flow yacni waxaa dhacaya daadkii daadkii baa soo tagay yacni isagoo qashin iyo wax wada oo wada kabacdina waxaa dhacaya in dadkii booyadii u soo qaadaan oo loo shubo waxaana waxaa keenaya yacnihi marka faamiligii ama xaafadihii lagu dhaho biyihii way jaban yihiin oo biyihii 20 kun wey tusaale ahaan ama 15 kostigiiba dadku eegayaan kabacdi dadku waxay sameynayaan biyihii way shubanayaan marka dowladda hoose waxaan u sheegayaa inay dadka mas-uul ka yihiin oo maalinta qiyaama ilaahay kala xisaabtamayo haddii yacnihi aysan samaynin maxaan ku dhahaayey waxaa loo awareness awarenessku waa very main important inay dowladda hoose ay samayso oo magaalada dhexeeda ay ka sameeyaan oo maxaan ku dhahaayey baabuurta qashinka lagu aruuriyo oo magaalada laga saaro waa very main important dowladda hoose waxaan u soo jeedinayaa in ay ka qayb qaataan awarenessiga magaalada laga sameynayo haddii ilaahay idmo insha allah oo baabuur ay sameeyaan qashinka lagu gurayo oo lagu qaadayo oo magaalada laga saarayo qashimareegaas wuxuu keeni karaa waxyaalo badan oo kala duwan markaa sidaa awgeed in laga hortago ayaa fiican nadaafadda wax ka wanaagsan ma jiraan meelaha biyaha laga soo dhaamin jiray sida dhuuxa xunsho kale iminka lama geli karo waxaa fadhiistay qashimo aad u fara badan qashimadaasna waxay keeni karaan dee xanuuno halisa marka waxaa wanaagsan in laga hortago intii uusan xanuunahaas halista aysan ka dilaacin waddanka in laga hortago oo la iska nadaafiyo ayaa wanaagsan marka waxaan ugu baaqayaa maamulka gobolka Sool in ay ka hortagaan waxyaalahaas haddii jiray marka waxaan leenahay dowladda hoose inay ka shaqeyso fayadhowrka iyo hygiene-ta maadaama uu roob da-ay oo qashinkii meelba yaallo oo xaafad walba qashinkii hor yaallo oo biyihii la soo qaaday wasakhaysan yihiin oo dhuuxa xunsho laga soo qaaday biyo wasakhaysan magaalada waxaa laga waraabiyaa aan ogsoonahay inuu dhuuxa xunsho yahay dhuuxa xunshona biyaha macaan ee dadku cabayaan cidna ma kaanta roosho booyadii way aadayaan dabada u gelinayaan tuumbadii way soo qaadayaan magaalada keenayaan kadib dadkii baa cabaya hadda waxaa la odhanayaa ciyaalkii shuban baa wada haya malaria haysa xanuunada dilaa xanuunada maxaa keenaya in la ogaado soo maxaa xanuunada wixii sababay iyo wixii keenayay Muurida Cali Star TV Laascaanood.